كنتو عنو ناسن دقيستي الكسور وادا برامج كيني تطبعات كيو سومالان وهدانو كلاهات كدقيستان راديو ورقيسا دولكاغا لغو هدا هركيسا لغو نصنا هالكاسا لغو دقا alaaba barnaamijkeena todobaadkii Soomaaliland waxaan ku soo qaadanaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ee dhacay todobaadkaasi todobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland oo ka duuleysa sida ay dhigayso digreetada madaxweyne ee soo baxday todobaadkii bishii November 2023 ujeeddadeedu ahayd faafinta siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada ayaa wasaaradda deegaanka waxay soo agaasintay xaflad lagu dhaafurayo siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada ugu horeyn waxa xafladdaasi ka hadlay agaasimaha ilaalinta waaxda deegaanka iyo waliba isbeddelka cimilada Aadan Axmed Xasan isagoo ka warbixiyay sidii ay ku bilaabatay diyaarinta siyaasadani hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidaan la socono dalkeenan Soomaaliland waxa uu ka mid yahay wadamada u durufaysan saameynta ay keentay isbeddelka cimiladu iyadoo dhinacyo badan ah xagga biyaha haday tahay xoolaha haday tahay beeraha dhinac walba ay nolosheena ku tirsan tahay waxa saameeyay isbeddelka cimilada iyadoo aan la socono marka 2020 markii taariikhdu ahayd khubarada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxay isku dayeen inay hindisaan bal siyaasadda isbeddelka cimilada geesiisa waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland mudane maxamed abdullahi ducaale isagoo sharaxaad ka bixiyay sababta ka dambeysay unkida siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada hadaladiisina waxa ka mid ahaa anigoo ka wakiil wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada isla markaana ku hadlaya afka shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxa sharaf ah maanta in halkan idinku soo dhaweeyo si aan u daahfurno siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waan saxiyan golaha wasiirada isla markaana uu saxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi sababta ka dambeysay siyaasadda qaran ee isbeddelka cimiladu maxay tahay inagoo ka duuleyna dastuurkeena qaranka gaar ahaan qodob kasta iyo tonaad ee dastuurka iyo xeerarka kale ee baarlamaanka Soomaaliland saxiyeen ee la xiriira waxay hagayaan maareynta iyo ilaalinta deegaanka waxa inta ay noo dheer in la xaqiijiyo si loo xaqiijiyo mas'uuliyadda dawladda ka saaran horumarinta bulshada deegaan iyo dhaqaale ee isla markaana waafaqsan hiigsigeena qaranka ee 2030 iyo qorshaha horumarka qaranka ee saddexaad waxay ka mid yihiin siyaasadaha ugu muhiimsan ee laga dheehan karo sida xukuumadda Soomaaliland uga go'an tahay ilaalinta deegaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshadaba. Soomaaliland kama tirsana dalalka saxay heshiiska hay'adda qaranka midoobay ama loo yaqaan UNFCCC ama Paris Agreement. Si ay ugeed ma jiraan waajibaad uu qaran ahaan saarayo heshiiskaas. Sidaas oo ay tahay xukuumadda Soomaaliland way ka garaabaysaa in raadadka isbeddelka cimiladu ay yihiin heer caalami. Xukuumadda Soomaaliland waxay sidoo kale aqoonsan tahay maadaama uu dalku aad ugu tiirsan yahay dhaqaalaha ku salaysan khayraadka dabiiciga ah in waddanku baylaha u yahay raadadka isbeddelka cimilada iyo in isbeddelka cimiladu suuragal ay tahay inuu caawo xumo xun uu kaga tago dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaas waxaa dheer way xukuumadda Soomaaliland ay qiraysaa marka lagu xisaabtamo dhibaatada isbeddelka cimilada ee taagan in heerkii korriinka dhaqaale ee soo jireenka ahaa aan sidiisii loo sii joogtayn karin duruufo badan oo jira oo gobolkan iyo Soomaalilandba jira. Sidaa daraaddeed waxyaabaha Soomaaliland dalhaan inoo furan ee laisku hallayn karo ay tahay korriin marka waxa loo yaqaano ama korriin cagaaran ama in la raaco jid dhaqaale oo khayraadka dabiiciga ah aynu uga faa'iidaysan karno si joogtaysan oo ay tahay in nidaamka lagu daro qorshaha horumarka dhaqaale. Ugu dambeyn waxa xafladdaasi ka hadlay hagaajimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo waliba wasiirada wasaaradaha beeraha Axmed Maxamed Habane, dastuurka Cabdinaasir Axmed Xasan Buuni iyo waliba horumarinta biyaha Salaban Yuusuf Cali Koore hadalladoodina waxaa ka mid ahaa. Isbeddelka cimiladu waa wax riyeel ah, waa wax dhab ah, waa wax nala jooga maantaba. Fulsasyo badan oo laga sameeyey scientistka adduunyadu availablena ah ma garanaysa publicly availablena ah waxay darsaysaa khatarta uu ku leeyahay caalamka oo dhan. Ma wax inaga inoo gaara waa wax dadka oo dhan iyo dal kasta fursaariyo, laakiin waxaynu inagu sababteena leenahay badankiisa maaha. Wasaaradda deegaanka iyo annaga wax naga dhexaysa wada shaqayn toosan, marka la helo deegaan bad qaba
مركز بالي هليا أنا بيعد قرح بدن وسائر النمر دقاقدو هاي النمر دقاقدو ورنمر دقاقو قرش الآن إن وسائر دو سمايستو قرشة إن السياسة سمايستو إن الحبرع سمايستو إن تاسا دمان وحويان وحى وسائر دو كهرو مريسو يول كيجا يو هدف كيجا يأرو كيجا أي كوجاريسو وحد الله سعطان شرر كواوين استبجوغا أي قبطان وزارة الديغان كي يسبدل كعمل لده يدو رمتي وزيركا يو أغاسمها قود عن كنتهن يدين إنو وحوي هاوشا السيدة أي مروال بوغوه يليهين يدو أد أكتهين مانتا إن أي تهاي يسبدل كعمل لده الدوية دي يسبدل إياي فو رمتي كسوك رضي مندقادة oo u baahan siyaasadeeda iyo qorshaheega iyo u baahan ka tabaabushaheega u baahan waxaad ogtihiin maanta adduunyada isbeddelka cimilada waxyaalaha ugu badan ee loo sababeeya inay tahay aafowga wasakhowga hawada oo ogtihiin warshadaha adduunyada maanta cimilada saameynta ay ku leeyihiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka iyo cimilada oo hawsheedii ku soo bandhigtay barnaamijkan isbeddelka cimilada adduunka oo maanta wax la rumaysan yahay marar badan dalal badan iyo meelo badan waa laga diiday iyagoo og laakiin isdiidsiinaya arrimo dhaqaale iyo arrimo dantooda laakiin maanta cid waliba way ku khasbanaatay inay rumayso inay jiraan in caalamka ay isbeddelayso dabeecadiisii lagu yaqaanay oo ay dad badan u keeni karto dhibaatooyin waxa runtii inoo ah dhib in dadkii ugu anfacaada yaraa ama aan waxba ka soo gaarin dhibta caalamka loo geystay inay haddana dadka ay taabanayso dhibtaasi aynu ugu badan iyaduna waa mid kale oo waayuhu ina geysiiyey laakiin waa inaynu si run ah u ogaanaa si runana u waji u fays karaynaa dhibta Dulkaga, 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 Dulkaga,